xoolihii ayaa dhammaaday, caruurtana nafaqo darro aad u xoogan ayay wajahayaan. Dadka daruufaysanna dan taag daraneed ayay la daalaa dhacayaan kadib abaaro baaxad leh oo ku dhuftay guud ahaanba gobollada dalka. Hay-adaha iyo dalalka shisheeye ee garab siinaya Soomaaliya ayaa la meel ay u jihaystaan oo maamul kasta xaaladdiisu waa low sahal. Dadka Soomaaliyeed ee alle wax siiyeyna waxa ay fiirinayaan dib dambe waxa dhici doona. Ballanqaadyadii dalalka qaarkood ayaa fulay hay-adaha u xilsaaran arrimaha kala maaraynta deeqahaasi ayaanan haynin jadwal kala maareeya gargaarka halka dhinac u raran ee dalka. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha caawiya Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka jawaabayso xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan abaaraha ku dhuftay deegaanada maamul goboleedyada dalka. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambassador Larry Andre, oo la hadlay Four News TV ee Maraykanka, ayaa sheegay in hay-adaha ka howlgala Soomaaliya oo ay ugu horreyso hay-adda USAID ee Maraykanka iyo kuwa qaramada midoobe ay gaarsiin doonaan gargaar degdeg ah, isla markaana ay hubin doonaan in la gaarsiiyey dadkii mudnaa iyo in kale. Ambassador Andre ayaa dhinaca kale sheegay in maamulada qaar ee dalka ka jira sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan hubinta iyo ka qayb qaadashada wax walba oo loogu gurmanayo shacabka ay abaartu ku saameysay maamulada dalka. Abaartu waxa ay gaartay halkii ugu sarreysay. Dowladdeennana waxa u degsanaa hal qorshe oo shacabka loogu gargaarayo bilooyin gudahood. Waxaan gargaar gaarsiinaynaa hay-adaha qaramada midoobe si aan u hubinno in la gaarsiiyo kuwa ugu baahida badan, ayuu yidhi Ambassador Andre. Weli waxaa meelo ka mid ah Soomaaliya ka taagan xaalad abaareed oo deegaanada qaarkood sabab u noqday in dadka ay soo barakacaan, isla markaana ay nolol ka duwan middii hore u raadsadaan magaalooyinka waaweyn ee maamulada dalka, iyadoona wasaaradaha qaar ee dowlad goboleedyada dalka ay bilaabeen qorshayaal kala duwan oo loogu gurmanayo dadkaasi. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.